شركة دهبشيل جروب أي سوين وقا قيب قادت شير وينها قربتشوغا سوماليلان وكفر مين مقالدة هرقيسية عاصمة ده سوماليلان شركاني ويكا قيب قلين قربتشوغا لدوان وكاكا ليمي دافها الدوني دا محمد عبد السمد ما رأيها شركة دهبشيل وشركة كهضي أي كورمي سدها شركة دهبشيل وقا قيب قادت شير وينها قربتشوغتا إيا سيدا أي حوالد الدهب شيلو دبلحات كوغو نقطي إسكو حركا قربة شوكتا إيا الدالكا سيدو كلا ما رأيوه وحاو تلمامي سيدا قربة شوكتا أي وقا يبغاتان هورمارين تا الدالكا شركا إيا نظام كا مالي ديد وحيك ودبلحات ويهين لعقيه إن الرياس برفاي صدران كو عاونا يان تدكو دا هستوري قهداد عرقتو الرياس برفاي كاقستين رول كا كعيارين دبلدسك الدالكا waxaa socotaan dalkeena markii dhibaatooyinka ka dhibaadeen ee umadu qaxday roolka ugu weyn ee xawaaladu ka ciyaareen sida xawaaladda dahabshiil ee dhabarka ay u xidhatay inta horumarka ay dadka soo gaarsiisay waxaas kala aha runtii dayasburaha oo ku amaanan sidii la socotaan bulshadeenu waa dad jecel waa dad wax isu tara oo isku xidhan taa iyadoo ka faa'iideysanaya waa annaguna xawaalad ahaan aanu noqonay bridgekii u dhexeeyey dayasburaha iyo inay waddankoodii dib u dhisaan runtii dayasburahu ammaan badan bay mudan yihiin oo wasiiradii ka horreeyey iyo martidii ay sheegeen karoo hadlay lama soo koobi karo roolka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka runtii ganacsiyo aada u fara badan ayay ku soo kordhiyeen oo hoteeladan oo kale ka mid yihiin waxaa kaloo ka mid ah restoranada iyo hudheelada la isu yimaado oo kaalintaas ay muhiim u tahay bulshada kobaceeda iyo horumarka waayo qurba joogti kale ayaa ku soo hiranaysa inay timaado oo ka qayb gasho marka facility-ga caynkaasoo kale laga helo waddanka marka sida ka dahabshiil guri ahaan waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaasoo kale aanu u fududaynay qurba joogti iyadoo ay ku adkayd xaalado adag lasoo maray COVID-19 lasoo maray dadkii lacagaha dirsan kari waayeen waxaanu suurtagelinay inaan la jaanqaadno oon u facilit gareyno teknolojiyadii ayagoo guryahooda jooga ee lacagta kasoo xawlanayeen marka waxaan idinku bishaaraynayaa in maanta shirkadda dahabshiil group ay la jaanqaaday teknolojiyadii dadkeenu qurbaha iyagoo guryahooda joogaan ee applicationada ama dahabshiil.com ay kala soo dayn karaan applicationka ay lacagtooda si fudud ugu soo dirsan karaan intaa waxaa ku dheer si aanu horumarka mar walba shirkaddu uga qayb qaadato maadaama shirkadda aasaaskeedu ku dhisan yahay dayasbora waxaanu u hirgelinay shirkado kale oo badan oo maaliyadeed oo waddanka horumarkiisa ka qayb qaata waxaa ka mid ah dahabshiil bank international si uu dadkeenna u maalgeliyo oo wax ugu taro waxaanu si gaara ugu xusnay dayasborada inaan u furnay akaano kuwoodii ay qurbaha ku haysteen lamid ah oo dayasbora account la yidhaahdo oo ku xidhan kaarad master card oo meel walba ay u safraan ay adduunka lacagtoodii kala bixi karaan sidoo kale bangigu wuxuu u maalgelinayaa ciddii dayasbora ama loo kale u baahan in maalgashi loo geliyo businesskooda ama guryahooda ay dhisanayaan oo si taya leh shirkada u dhisi doonaan haddii ilaahay yidhaahdo tacaliso waa ku salaam salaam ma rabay aawo lacagtii biilkii maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sana ku dubaray maanta haddaad lacag hayn araggaagii dhaafi macquul maaha alxamdulilah ilaahda maad iska leh yasar allah soo cus aan u sheega hal xaji waxa way laba dhinac kutub tuusii shaaftaan uu ka carabaa marka xoogaho iyo dulqaad baar baar xallanku hayaa dulqaad أخبار فرحان لهم كوا حياة يتر عنا أخبار فرحان لهم كوا حياة يشيك تاز تاز إيه ما هو حرت ورا هان ده أخبار فرحان ده لك وش وش أو كوجو ليش سامتا إلها وعن كوجو ليش هنا أويا إيه بس لو مرض ما برونيش وبتاع كم كوجو ليش كل ما أنا كنا عند الدم بيجي ما برونيش أنا كنا حد كم بعد دجاج كنا كم بجاج لحتان قال لسه عليها هي هي فرحان إيه شيء waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah wallahi shirkadda isgaarsiinta Samtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleyso
macmiil ku shubakarka hadalka ama internet samtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.